kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo gaaban barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa wadada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer soo diyaariyay anigoo ah Yuusuf Cabdalla Dhagaxtoor mara ku tagay gobolka Sanaag booqasho gaaban ayaan waxaan la rafiiqay ama si aan wadadaasi safar ku wada marnay dad badan oo darewaliin iyo isugu jira dad si maalinle ah u mara wadada gobolka Sanaag iyo Togdheer isku xidha saameyn badan ayay wadadaasi soo kordhisay waxaa ka mid ah dad badan oo ay wadadaasi sunkaalatay oo gawaari kula dhacday iyadoo aan sababta baabuurtaasi la dhacaysan qadarka Ilaahay marka laga yimaado la garanayn waxaan wax ka weydiiyey darewaliinta iyo dadka sida maalinlaha u mara wadadaasi waxaana yiraahdeen ku soo dhawow Sanaagna Yuus adigoo magacaaga ku bilaabaya waa gartay wadadan haddaan kaaga warbixiyo halkeeda hore saariya faa'iido baana u keentay si fiican faa'iidadeena u keentay waxaa ka mid ah عرف يا رجال حياتي بين لوكا سعيد صعب لون صلاة ساري هيدا انا بدك تقول حبيبي كنت حيجي فوق عني واقف طيب فوق على صلاة وحنا بسعر صح انت يا تسمعي واقف انا انا قاعد في سادة انا اوكي انا فاهمي انا انا دور علي انا اعطيك حاجة هذا علي حسن فيس كتب لي لا قاعد على حسن واقف سوقو isla ku socda oo soo marinaya maxaa waa gartay sidaa daraaddeed dadu waxaan tahay daxweyne ah ka sidaan yara khatarkii suba laadna wadada sanaba mid ahaa aterra wadadu waa bilaaban tahay wana lagu jiraa laakiin waxaan ka codsan lahayn suugeed in ay dhulka ka dhadaha waxyeeladu naga soo gaadhayso waa gartay in ay noo dhibto adigu waxaad tahay sarkaal booliska ka tirsan si maalinle abaad halka u martaa maalin dheer waa maraa halkalladu faadkii boqolkiiba boqol ahaa iminkaba boqolkiiba labaatan labaatan kun oo ka dhadhaha yareere maaragtay adoo fife ku jira aad ku soo dhacayso ee maaragtay aan laagihii oo aan loo samayn brishiyad ama laag si fiican aan loo samayn oo kale ku an yihiin si fiican dabadna ninka darewalkan haruu tegi jirin ba anaga naga siibtano anagu dee waan noqonaa gaadhiga xawarihiisa waxaanu soo dhinnaa intaanaan soo gaarin sax laakiin darewalkan haruu marijinay suu macaasanayo laamiga cusub oo aan dee kalkan nahay ayaa halkaas ku soo deynaya dabadna inta badan dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaro baa halkaas ka yimaada waa garta marka horta deelami nolo sameeyay alxamdulillaah rabbil caalamiin waana waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynihii hore jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamed siraayo oo ahaa nin dal aan ahayn intuuyo aad iyo aad mahadcelinayaa isaga dalka waxaan gashaday tacabkiisii baanu doorto aanu raacna hase ahaatee waxaanu aanu aad uga cabanayna aad iyo aad anagu la garanayna anagu haddana aanu ka damqanayna si fiican oo xataa darawalinka kale reer galbeed ama reer bari ee aan aqoon ama kuwa dalxiisa ama kuwa kale baha ahaadeen ama hay-adaha ahaadeen ee isagoo aan aqoon halkan isku soo deynayay halkan dee dhimashada dhaawac keenay si fiican haddii laag taayareed ee inta kale tan waatay ugu furanayd kuwa waxay yihiin godan qura wax la dhaho tambeelo ayaa da caalamka u yaala ama dee hargeysa ama dee dhulkeena baa u yaala galbeed baa u yaala tambeelo ma laha waad aragtaa hadirtool gaadhigu wuxuu kaga qabo jiraya tambeelo way filayaan ma leh
oo kaga joogsan wuxuu sheegi kara ma jiraan wuxuu sheegi kara ma jiraan inta ku marma jirto kilometerka ku marma jirto tambeela dhalaalaya ma jiro isagoo saa u ximaayo ku soo galaya sax dadna qowrtaanka si ku dhamaatay si fiican ka waxa ka cadsanaya madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland wana Axmed Maxamed Xamuud Siilaayo aad iyo aad tan nahay darawalinta bariga in xaaladda Soomaaliland ama gobolka Sanaag mudane madaxweynaha wadada waa loo sameeyay adiguna hoggaankii wad ka sii qabtay halkaagii ee abaatinka iyagu wuxuu yahay bal horta taa hawl la sii wada joojiyo tan laagahan nal ka dayactay laagaha kan darawalinta ku dhamaatay gaadiidka ku dhamaaday cabashadeedu waa taa laakiin sida kale alxamdulillah rabbil caalamiin dadulkii aan rafaad ku jiray raaxan ku marnay okay aad baad u mahadsan tahay halkan magaceeda uu noo raacay dagaar baa la dhahaa wadada xadi dagaalad wataa oo waa taa wadada ay ku dhaqan yihiin fardaha ugu badan Soomaaliland aad iyo aad wadada ay ku dhaqan tahay looda ugu badan Soomaaliland sax madaxweynaha xitaa waa kaloo badan tahay halkan sax waa kaftankaygii marka halkan looda iyo baa ku dhaqan oo waatan daabaysa halkan xitaa ku sii jirta halkan oo wax xaqiiqay ka wado xal dagaalood wado xaqaana wado caalamiya aad iyo aad ku sii maan waxa tan marka walaalta ugu furan laagaheeda ha weeraato ilaa halkan laakiin walaalta ugu furan tan ku xigta oo isla dagaara ayaan anigu maalin maalmaha kamid ku dhici gaaray sax anoo yara xukumalaa u qaraaray yara degdegayoon baan dee ku soo qaado dadna ilaahay adigu waxba igu miyey in gaadhigu naga ma dhicin laakiin waxaan leeyahay dee darawalinta kale reer galbeedna waxaan faraya ha war markaad fleba soo gaad markaad cilifinba soo dhaafta ha ama wadooyin kale cusubba iska ilaaliya laaga hoodan bila tambeela oo bal iska ilaaliya okay aad baad u mahadsan tahay abaan baashi wartad kaygo hoytad kaygo wataro Yeah.